saalax waxa kugu dhacay maxaa ku daaray ayda aadani waxa naga ma dhaafsada walaalow ma waa balaasheeg waay wanaag ku korinaa war ida aadan balaasheeg ma hiira weyn al dha ma la hubaa war sugan bisay sheekta aadoonka miga daba geeyne ha alla yaa ciid ii dheeray ii dheeray warka iga yaray adii ma war ka yaray aniga aadan ka dhageysay ii dheeray waxna dhageysay waqtiga warka la joogaa marhaba ii dheeray sin digisiyal lamaantii ba ku soo dhawaada qodobada wararka raadiya hiraween caawana waxa ugu dooroon diyaaradaha dagaalka oo gelinkii dambe maanta duqeymo xugar ka fuliyay qayb ka tirsan gobolka Hiiraan kulan loogaga hadliyaad keenta amanka oo maanta lagu qabtay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan xildhibaan maxamed gane oo luuqadda kula hadlay wiilasha ehelka ah ee warmaha isugu waafaysan iyo xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ku dhawaad 30 askari oo banaayay furimaha dagaalka ee difaaceeda hore oo maxkamadda ciidamada qalabka sidee maanta xukunku ku riday weerar W hubaysan ee ka fuliyay gobolka Mudug oo lagu dilay shan ruux oo isku qoysay warar dheeraad ah oo ka soo kordhaya caalamka intiisa kale qodobadan idin ahayna waxa ugu dooroon khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay madaxda hay'adda qaramada midoobay ee dawladda Yuhuuda. Soo gudbinta warkan waxa idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. marka la habeen wanaagsan ee samaqal wanaagsan dhageysal intaas soo maqashana ayaa ah qodobadii ugu waaweynaa warka habeen ee raadiyaha Hiiraween. waxaanu soo gootineynaa sabti waxaanu soo dhaweyneynaa xad halka taariikhda miilaadigu ay ku beegan tahay 27ka bisha koowaad ee January sanadku 2023 markana ku soo dhawaada qodobadaasi iyo waliba qaar kale oo faahfaahsan hadii rabbi laga helna caawa waxa idin warramo doonayaa Sen Cali Axmed aynu ku bilaawno sida hordhaca warkaad ku soo maqashan faahfaahin ayaa ka soo baxay duqeymo gelinkii dambe ee maanta ka dhacay magaalada Buq qabla oo ka tirsan gobolka Hiiraan kana mid ah saligada ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Hiiraan ee sidoo kale guud ahaan dalkuba Buq qabla ayaa waxay ka mid tahay goobaha maxkamadaha u ah Al-Shabaab oo markaasii uu ku yaalan xarumo maxkamadeed oo dadka u dacwo doonto u garsoor qaadan warka soo baxay dawladda federaalk ee Soomaaliya waxa faafayn lagu faafayay duqeyntii gelinkii dambe ee maanta ka dhacday magaalada Buq qabla oo ka tirsan gobolka Hiiraan ciidamada Soomaaliya oo kaashan iyo kuwa dalalka caalamka iyo ciidanka deegaanka ayaa markaasii howlgal qorsheysan oo si weyn loo agaasimay waxay ka fuliyeen magaalada Buq qabla oo ka tirsan gobolka Hiiraan howlgalkan waxa la sheegay inuu si gaar ah uga dhacay goob geerish ah oo ay kooxdu ka soo abaaburi jirtay weerarada qaraxeed ah oo ay ka geystaan gudaha dalka qorqoraal ah oo kasoo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan lagu guuleystay isla markaana uu kala la sameeyay gaadiid iyo xubno badan oo ka tirsan kooxda oo ku sugnaa geerishka la beegsaday sida hadalka loo dhigay warkan kasoo baxay dowladda Soomaaliya waxaa markaasii laguma faahfaahin inta uu dhan yahay khasaaraha nafeed ee ka dhashay howlgalkan maanta ka dhacay magaalada Buq qabla oo ka tirsan gobolka Hiiraan hase yeeshee waxa la filayaa in saacadaha soo dhan dawladdu ay faahfaahin ka bixiso duqeymihii maanta dhacay howlgalkani waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo xalay howlgal noocan oo kale ah oo iska kaashadeen ciidamada dawladda iyo saaxiibada caalamka laga fuliyay goob geerish ah iyo sidoo kale guryo ay degnaayeen xubno ka tirsan Shabaab oo ku yaala magaalada Galaxdir oo ka tirsan gobolka Galgaduud shalay ayay sidoo kale ahayd markii duqeymo xoogan laga fuliyay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud halkaas oo la sheegay in lagu bartilmaameedsaday sargaar ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo kasoo baxay magaalada Cawsweyne ee gobolka Galgaduud kuna sii jeeday magaaladaasi
duqeyntaasi oo dad shacab ay ku geeriyoodeen isla markaana wiil dhalinyaro ahaa iyo gabar ay ka mid noqdeen dadkii ku geeriyooday. Dowladduna waxay sheegtay in duqeyn kale oo ka dhacday isla shalay magaalada Galhareer lagu dilay ilaa 11 xubnood oo ka mid ah kooxda Shabaab. dhinaca kalena haddii aynu eegno kulan loogaga hadlayay ammaanka ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka maxamed ibraahim maxamed. gudoomiyaha degmada Beledweyne cumar cismaan cali sow ayaa maanta booqday saldhigga boliiska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka hira, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey saraakiisha madaxda ciidamada boliiska maamulka gobolka. soo dhaweyn kadib gudoomiyaha ayaa kormeeray xafiisyada ay ku shaqeeyaan ciidamada boliiska, kuwaasoo dadweynaha loogu adeego iyo qaybta xabsiyada ay ku xiran yihiin maxaabiista ciidamada boliiska ay soo qabteen. taliyaha saldhigga boliiska Beledweyne Dhamme Cabdullaahi Maxamuud Siyaad iyo taliye ku-xigeenka ciidamada boliiska ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin kormeerka maanta gudoomiyaha degmada uu ku sameeyey saldhigga boliiska Beledweyne si uu u arko shaqooyinka ay ciidamada u hayaan shacabka. gudoomiyaha degmada Beledweyne cumar cismaan cali sow ayaa khudbad uu u jeediyey boqolaal ciidamo boliis ah oo saldhigga ku sugnaa, waxa uu kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan sugitaanka ammaanka magaalada Beledweyne. ugu dambeyn gudoomiyaha ayaa faray ciidamada boliiska in amniga iyo xasiloonida magaalada laga shaqeeyo si looga hortago falalka lidiga ku ah ammaanka oo ay ugu horreeyaan kooxaha Al-Shabaab oo mar walba dhibaato ku ah shacabka sida uu sheegay. aad buu mahadsan yahay maxamed ibraahim maxamed oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya shabeellada dhexe. haddii aynu eegno colaad ayaa maanta mar kale kasoo cusboonaatay xadka gobollada Hiiraan ee shabeellada dhexe una dhexaysa Beelo Walaalo oo halkaas wada dega. xildhibaan maxamed gani oo ka mid ah golaha wakiilada ee maamulka Hirshabeelle ayaa arrinkaasi ka hadlay isaga oo ugu baaqay wiilasha warramaha isugu afaysanaya xadka labada gobol in si degdeg ah ay dagaalka ku joojiyaan. waa midkii Itoobiya midkii Nabadiidka mid saddexaadna ma qabto, dadkii waa isku baabaayaan. waxaan baaq u dirayaa culimmadiinka iyo saraadiinta iyo samadayaalka iyo odayaalkii iyo dadkaas labada beelood oo isku meeshaas isku haysto dhulkan meesha waa ku aala jiray, la iskuma dili jirin. hadda sababaa jirto gacmaha ku dhex jiro waa la isku dirayaa dadku, amba madaxduna inta anigu fahmo waa ay fahmaan, dadkaasna in la kala qabtaa la rabaa. marka hore waxaan leeyahay war labada dhinac oo dagaalku ka jiro dagaal wiilaa ku dhintmaa wiil kuma dhashee, wixii dhinta dhinteen, wixii dhacay dhaceen, inta dambe hala qabto, hala joojiyo war dagaalka, hala joojiyo dhulkan. qof walba meesha uu lahay ama meesha uu Ilaahay ku makaniyey, dad caqli u saahib amba in ummada uma doontee, dagaalka hala joojiyo, dagaal dambe hala isugu noqo. waxaan leeyahay labada beelood oo walaalaha oo abti iyo eysina wax walba isku ah, dagaalka joojiyaan leh. haddaan kasoo gudbo waxaan dirayaa baaq madaxda oo madaxweynuhu uu yahay, aaway shacabkaas, golahoodii shacabka, aaway madaxdii dalka iyo dadkan yay xukumi rabaan haddii dadku islaayo. madaxweyne waan leeyahay arrintaas meesha dagaalka ka jira waa dagaal xun, waan dagaal maanta loo baahnayn, waa dagaal laba qabiil, laba qabiilna uma baahni, qaranka iskala tirsan yihiin. meeshaas waa in la geeyaa ciidamo qaran, haddaan qaran la geynin waxay tegi doontaa madaxda iyo ciidanka kala jiraba in shaatiga siibaanay kala galaan. qarankay dhaawac ku tahay, qaranka yaa la dumin. madaxweyne waxa uu sheegayaa arrintaas ha farageliyo, guddi ha u diro, dad xaqiiq raadina ha u diro, dadkaas kala qabto, ciidan qaran ha u diro. warkayga waxaan kusoo gaabanayaa haddaa dadkaas la kala qaban, dhaawaceedu wuxuu soo gaari doonaa qaranka iyo dowladda. dadkii shacabiyada walaalaheedna waa ku dhimaanaysaa, meeshaas agoonaa badanayso, nabaadguur iyo diris xumo iyo dhibaato bisaa ka dhicayso, wax la kala faa'iida male. madaxweynow warkayga ha yaraysan, warkaan ballantaba male, dad ha u yimaadiin male, dad uma maqno, ceedna u maqno, ceedna u maqno, wax adi kaaga sukee male. qarankiina adoo kugu dhan yahay labada qabiiloo dirirayso
قولوا شعبك هذه كوزوغان سي امرجنسا داتكا سلو كلا قبطان لو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته adbu maasiin yahay kaas waxa uu ahaa xiliban maxamedini oo kamid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya dhinaca kale hadii aynu eegno maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya waxay xukun ku riday 30 askari oo banaysay furimaha dagaal ee difaaceeda hore ee dagaalka ka dhankaal shabab sidoo ku waramay Cabdi Maajid Cabdiraxmaan Aadan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee galmudug ee magaalada Wasile ee gobolka Mudug ayaa ku xukuntay 27 askari oo ka tirsan ciidanka xooga dalka kuwaas oo lagu helay inay ka baxeen furimaha dagaalka gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta galmudug Abdullahi Dheere ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda iyagoona intooda badan xabsi daahin lagu xukumay waakan gudoomiyaha oo ku dhawaaqaya xukunka maxkamaddu markay aragtay eeda oo soo jeediyay xafiiska xeerilaanta iyo qalabka sida oo ku soo jeediyay eedaysanayaasha hoos ku xusan maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysanayaasha oo ay ka hor qirteen maxkamadda horteeda isla markaasna ku qirteen inay kasoo baxeen furinta cadowga maxkamaddu markay dhageysatay doodii qareenka u doodayay oo ku dooday loo fiiriyo sifaalaha dambiga fudeyd maxkamaddu waxaa u cadaatay kow dable xooga 6399 cabduqaadir maxamed cabduqaadir shariif 23 jarah ina dowlo maxamed cali ku dhashay gaalkacyo ka tirsan guutada 18aad ee gorgor dable xooga 48321 maxamed maadey xuseen madow 29 jir ah ina iqliimo cabdiraxmaan xuseen ku dhashay baydhabo ka tirsan guutada 18aad ee gorgor dable xooga 57320 maxamed cabdixaaji daahir 20 jir ah ina khadiijo macalin cabdikariin ku dhashay marka ka tirsan guutada 27aad ee abudujaana labo dable xooga 57280 mukhtaar محمد إبراهيم حسن لباتن إيه سدح جرح إن الجمعي علي محمد كل شيء حمر كاتر سن قوتدا لباتن إيه تضبار إيه أبو دجانة دبل روغة كنتن إيه سدح إيبان محمد إبراهيم محمد لباتن جرح إن الجمعي علي محمد كل شيء حمر كاتر سن قوتدا لباتن إيه تضبار إيه أبو دجانة دبل روغة أبو كرم محمد إسلام محمد لباتن جرأة هنا الجمعي أبو نور كل شيء مركو كتر سن ويتدى لباتن إيه تدى بعدها أبو دجانة gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya qaybta galmudug ee gobolka Gasho waxaan ugu dambeeyay warbixintii Cabdi Maajid Cabdiraxmaan Aadan markana hadeen weegno dambi hubaysan ayaa dili dhaawa waxay u geysatay 5 qof oo isku qoys ah kaasi oo ka dhacay qayb ka tirsan gobolkaasi sidoo ku waramay Cabdi Najiib Isaaq Usmaan in ka badan 4 qof oo ayaa ku dhimatay halka 6 kalena dhaawac uu ka soo gaaray gaari jidka loo galay oo ka dhacday degmada Saaxo aska dadkii dhintay waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Mudug iyo sidoo kale maamulka odayaasha dhaqanka degmada Saaxo dadadani ayaa amin in badan ku soo laalaabtay deegaanadaasi dadka dhintay waxay ahaayeen dad isku raas ah hal gaari ayay saarnaayeen halka sidoo kale ay ku jireen nin iyo xaaskiisa iyo walaashiis weel waabti u yahay gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa warbaahinta la hadlay isagoo dhacdadani ka hadlay alxamdulillaah sallallahu ala sayidina maxamed wa ala alihi wa sahbihi ajma'in إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس طائقة الموت نفكس توحيد دميني ساقيري ما أنتي تو أو أي بيشو طهي لحي اللواتن كي بيشي كواد اللواتن عفري اللواتن وحان شوغا دقم دا ساحو وحان اوي من الرماء أمني وحانو hadda goob joog hadda aanu dil joognaa qabriga qabuuraha 4 qof oo lagu dilay isla degmada gudaheeda aynu ku laayeen koox burcad ah oo jidka u gashay oo qaaday u dariiqin ah
إلهي وحن كبر يا أفرتا قف وميشان كواسن يوقف شناط واسونا دنتي وداوعي ودنتي انت جدك لوسي وذي قال كعيو إلهي هون حريستو إلهي هون حريستو وحاوي قعنك حق درن بهذا الشيء جدكو يا الله قلي وحاوي كل ما حلق وضماء دافي لكن سبب وحالوغة دي داد شباب اه او جدك او قلي او وحاوي سي أرحان در راه او سومالي نما اللهين او إسلام نما اللهين او أهل نما اللهين او وحي كحشوني يعني اي سنشيرينين با جدك او قلي marka habeenima hirawin ee degaysa la socotaan intaas oo qodobada gudaha markana dibadda aynu agno qalaaf xoogan ayaa soo galay xagga qaar ka mid ah madaxda hay'adaha qaramada midoobay sidoo kale dawladda dalka yahuuda madaxdu ugu sareysay oo uu reesaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu warbaahinta maxalliga ah ayaa ogaatay in qilaafkan uu gaar heerkii ugu sareeyay waxaana madaxda qaramada midoobay ku guudiyeen إن taageerada kala noqon doona dawladda yahuud oo hadda inta ugu badan wax badan ay markaas ka hesho dhinaca taageerada Mareykanka iyo wadamada kale ayaa markaas ka mid ah wadamada sida weyn taageerada ugu ah yahuuda isla markaana ku gacansiinaya xasuuqa dhibaatooyinkan loo meeldeen ay ka geysanayaan marinka muhiimka ah ee Gaza warbaahinta Al Jazeera ayaa sidoo kale tabisay in khilaafkan uu gaaray meel la qarin waayay isla markaana si weyn oo banaanka ugu soo shaacbay saacadihii ugu dambeeyay taas oo markaas laga dheehan karay heerka khilaafka uu gaarsiisan yahay madaxda dalka yahuuda hoggaamisa ayaa waxa ay sheegeen in aysan helin garabkii u baahnaayeen waqtigan adag oo loo baahan yahay laba jibaarka howl walba oo soconaysay maadaama Hamas ay si joogto ah u dhibaateyso ciidamada yahuuda ee ku sugan daanta galbeed ee dhulka Falastiin balse hadda gacanta ugu jira yahuuda wararka oo madax bannaan ayaa sidoo kale sheegaya in Mareykanka hadda uu doonayo inuu cadaadis saaro madaxda ugu sareysa qaramada midoobay si wax looga gabadelo culayska hadda haysta yahuuda oo Mareykanku u arko garab weyn oo isagu meesha ku hayo warkii habeenime ee hiraween ee dhageysiga caawinta ku soo gabagabeynina oo ku maasiinteen dhageysiga ila jaanqaadka warkeena cidii uu isagu waxay dib u heli karaan hiraween.net ama hiraween.com oo ku maasiinteen dhageysiga ila jaanqaadka warkeena tip intaan isku maqal doona warkan min limid waxaan ku dhaafay nasada si nabad gelyo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysay idaacadda Hiraanweyn hadii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daarac kartaa iyaga oo maqal iyo qoraal ah website iyaga oo ah www.hiraanweyn.com ama hiraanweyn.net radio hiraanweyn wa idha cadda idha cadaha iyo isha wararka dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhageysan karaan barta internetka ee hiraanweyn.net ama hiraanweyn.com